maalin wanaagsan dhammaan asxaabta la socota barta ciyaaraha tube waxaad ku soo dhawaataan falanqeyn ku saabsan guushii ay gaartay kooxda kubadda cagta ee real madrid kulankii weynaa ee ay booqdeen kooxda la yiraahdo celta vigo madrid waxa ay booqatay kooxda celta vigo iyadoo la og yahay in marxalad adag ay gashay bishii september kooxda uu hogaamiyo tobare solari dhowaana laga bedelay julian lopetegui dad badan waxa ay filanayeen in madrid ay dhibaatada ama batijaabadii ugu adkeed ay marayso maadaama celta vigo gurigeed ay booqanayaan santiago solari oo ah tobabare inta badan heysta khibradda macalinnimada marka la fiiriyo inuu hogaaminayay kooxda kubadda cagta real madrid qeybta biida tani markii zidan laga bedelay kooxdaasi 2016 ayaa muujinaya ama lagu arkayaa astaamo ah in uu noqon doono zidanka cusub ee kooxda kubadda cagta ee madrid iyadoo la ogaa isla ciyaartii xalay gudaheeda inay ka dhaawacmeen xidiga badan oo ku jiro casemiro iyo xidiga difaaca dambeedka bidixda ka ciyaara ee booska marcelo ee lagu magacaabo sergio rigoelin iyo ciyaaryahano kale ayaa haddana waxaa dhacday madrid in 4-2 ay kaga badiso kooxda kubadda cagta celta vigo goolalay dhaliyeen xidigaha kale ah karim benzema dani cabalos iyo sergio ramos oo rigoore dhaliyey iyo gool ay iska dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee celta vigo waxa ay keentay in real madrid ay guushaas qaadato haddaba maxaa u sababa madrid guusheeda midda ugu horreysa waxay tahay madrid marka koowaad waxay ku qanacsan yihiin oo ay niyad u hayaan oo ay rabaan inay la shaqeeyaan tobabare santiago solari waa xidigaha kooxda kubadda cagta ee madrid sababtoo ah qaab ka duwan sidii horey u ciyaarayaan spirit ka duwan sida markii uu joogay tobabarihii shaqada laga diray ee julian lopetegui ayay hadda u ciyaarayaan labo madrid waxa ay ka faa'iideysanaysaa farqiga u dhexeeya iyada iyo barcelona maadaama xalay barcelona ay guuldareysatay ama real batis ay guuldare kala kulantay madrid inay natiijadaasi gaarto way u fiicnaa sababtoo ah hadda 4 dhibcood keliya u jirsadeen kooxda kubadda cagta ee barcelona oo 24 dhibcood iskaleh madridna 24 dhibcood ay leedahay midda saddexaad waxay tahay inay taageerayaashoodii qanciyaan oo ay muujiyaan in kooxdu weli ay nooshahay kadib musiibadii ama burburkii kooxda madrid ku dhacay ciyaartii elclassico oo 5 gool la gaarsiiyey taageerayaasha madrid hadda waxay dareemayaan in kooxda isbeddel keliya ay u baahnayd oo aysan ciyaartooda qalad lahayn haddiiba madrid ay celta vigo garaacayso la-aanta marcelo rafael varan dani carvajal iyadoo xalayna ay sii dhaawacmeen casemiro iyo xidigo kale taasi waxay ku muujinaysaa madrid inay u baahan tahay in taageerayaasheeda ay raali geliso midda afaraad waxay tahay madrid inay yareyso hadaleynta ugu badan ee saxaafadda ka jirta oo ah inay u baahan yihiin cristiano ronaldo iyo zidan inkastoo aan laga maarmin labadaasi haddana mar walba muhiimaddu waxa ay tahay inaad hesho ciyaaryahanka kaa tagay bedelkiisa ama aysan natiijadaada wax iska bedelin sidaas darteeda kooxda kubadda cagta ee real madrid hadda waxaa laga dareemayaa inay soo laabasho fiican samaysay benzema waddada goolasha uu kusoo laabtay madridna ay u baahanayd dhiig cusub iyo tobabare cusub waana sababta hadda keentay natiijada ay gaarayaan waad ku maadsan tahay daawashada warbixintan fadlan subscribe saar janaalka barta ciyaaraha si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta like saar muuqaalkeena oo sheergaray la wadaag asxaabtaada si aan ula wadaagno sheekooyinkeena iyo wararkeena kubadda cagta mahadsanid